المدوب ورنكي يام بكتو متمانتا وعدها دليشيلي دادك الصومالية القاركود وحي آميسيهين قل مدوك إني سنهين لول بيريد أما حصار لهين فكر كاسي صحمة ما أنت والله صوب بندقي ولو سيدك دقا يدو أهل صوب بندقي لما هل كاس قدارت ما أنت لو صوب بندقي وحي كسب حصوات صار كسب بحا قل مدوك قل مدوك نوا لول بيريد له عرو إيو لول كوان أكسن تعب الشدا إيو حصارك مناجر تو هلك هذا وحان أولين وكسو بحبير وان قلب وكسو بحي مجران كلي وحي كلا لا ذا هاي بيا مرينو إيا روابك اللي وفا إيسا كرو بيها اللي قبان كرو و بيرشاني اللي استعمالي كرو و حولي اللي استعمالي كرو و باهيها بيها اللي استعمالي كرو سيدو كلي قاب كان هذا عيلاشا إن وحلقو ورابيا إيسا قونا هذا وحو النقضي مد كب اللابان ورجيني عيلاشا نوارسو نجعو ذا أول باهي ذا waxaa loo isticmaali jiray xoolaha iyo dadka hadda deen tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan diyaarada marka galmudug waa dhul sidaas ah oo beer tacbashada iyo beeraha ku fiican oo ku haboon waxaan rabnaa diila yiraado baahiyaha bulshadeena si aanaysan ku xiraan wax dib laga keeno ama baahi gacantooda ay uga bixi waayaan waxaan rabnaa inay baahida dalkooda dadkeena uga baxaan haddii la yiraahdo maadaama wax walba ay ka baxayaan taasna aan iska kaashanno oo isugu tagno oo aan la soo baxno dhulkeenna waxa ka soo baxaya marka fakadka dad badan ay reer galmudug ka aaminsan yihiin waxaan leenahay kaasi waa kii xifaalada kii dhabta ah maaha kii xifaaladakaas loo gudbo beeraha maantay baahi soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto annagoo haysanaa dhulkaas wax walba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican haddana in ka mid ah in dhaqaale badan lagu keeno dibadda laga keeno taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto saxna maaha sidoo kale wasiir waxaan ka dardaarmaynaa wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dibadda laga keenin laga hor istaago bulshada markii beeraleydii wax tacbadaan oo ay u soo baxdo xisaabkoodii haddii isla noocii loo keeno macnaheedu waxa weeye mar dambe ha beerin waa mar kale ha sameyn weeyaan marka taasna in la aqbalo ma ahan markii sahan la sameeyo wax soo saarkaasi inuu ku tiran yahay dadka ama baahida uu ka jawaabi karo la xaqiijiyo waa in laga joojiyo in la keeno hadday tahay gargaar iyo haddii ay tahay mid si kale lagu keenayaba in la yidhaahdo maaragtay lama keenayo wixii kale oo baahiya oo dalka ka jira markaa dee waa la fasaxi karaa waa la dhihi karaa ma ama ma kuma filla ama noocaani hadda sanadkan dalka kuma badna laakiin isla wixii la beertay in lagu soo beego waxay noqonaysaa qayb ka mid a curyaaminta iyo niyad jabinta beeraleyda iyo iskaashatooyinkeenna taasna aad iyo aad aan u daarmaynaa waxaan mar kale wasiir adiga iyo wafdigaaga wasiirada iyo mas-uuliyiinta kaleba ku ammaanaynaa ku bogaadinaynaa imaanshihiina galmudug iyo hawsha wanaagsaneeda qabsoontay waxaan leenahay waxaa noo ballanaa insha allaahu horumar barwaaqo iyo baraare iyo waddankeenna waan ugu filan yahay innagoo iska wada saarna cadowga argagixisada ah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.